بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan xikmadaha. aqoonta dhabtahay waa inuu qofku gartaa ilaa heerka ay gaadhsiin tahay jaahilnimadiisu. mar walba rajo ayaa jirta in waxa dhici doona ay noqon doonaan wax qurux badan oo mudan in la sugo. inta wanaagaagu leeyahay oo kale ayaa lagu ixtiraamayaa. karaamadaada ayaa ku muhiimsan jacaylka. haddiiba sharaftaada la ihaanaysanayo waxaa ka fiican inaad qalbigaaga soo bixisid oo lugahaaga hoostooda dhigtid. ha qiimo tirin nafsadaada, maxaa yeelay ma jirto qof sidaas mudan. awooddu waa inaad cafiso adigoo awooday inaad aarsatid. socdaalkal cidna ha u sheegin. wax jeclow cidna ha u sheegin. faraxsanow cidna ha u sheegin. maxaa yeelay dadku waxay fasaadinayaan waxyaabaha quruxda badan. si aad nafisaad u dareentid waa inaad barataa inaad iska yaraysid wax walba, sida hadalka, dareenka iyo dadka qaarkiin. arsaaqadaada soo daaday ayaa ka fiicnaan doontaa midaada soo horumartay. maskaxda wanaagsani waxay wax walba ka dhex aragtaa fursad. maskaxda xumina waxay wax walba ka dhex aragtaa caqabad. aadaabtu waxaa ka mid ah inaanad qofna weydiinin waxa uu kaa qarinayo, maxaa yeelay haddiise uu kuu sheegin adiga kuma qosayso. guul laguma gaadho inaan gaf dhicin, balse waxaa lagu gaadhaa inaan gafkii lagu xircelin. wuu tegaya camalka xun waxaana haraya dembigiisii. wuu tegaya camalka wanaagsan waxaana haraya ajarkiisii. marmarka qaar ma ogaan kartid qiimo halka aad ku sugan tahay ilaa ay wax walba dhammaadaan oo ay xusuus noqdaan. wixii tegey lama bedeli karo, waxa soo socdana lama ogaan karo. haddaba u noolow sida ugu quruxda badan. inaad naftaada barato ayaaba ah bilowga xikmadda. sannadu waxaynu baraan wax badan oo aanay bugaagtiinna barin. sirta noloshu waa inaad 7 mar dhacdaa, sidoo kalena 8 mar kacdaa. heer walba oo ka sarreeya habka aad u nooshahay wuxuu dalbanayaa adigoo nooc kala ah. qof walba oo dadka kale eegaa waa mid riyoonaya. qofka naftiisa eegaana waa mid hurdada ka kacay. markaad ugu cabsida badan tahay waa markaanad waxba bilaabin.